daawadayaal een dalka Djibouti si aad kala socoteen wararka telefishinka bulshada waxa ka socda shirka wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya warar ayaa soo baxay saacadii ugu dambeeyay oo sheegay in shirkaasi lagu kala kacay khadka telefoonka ee dalka Djibouti si toos ah waxa ugu jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Sulub een oo kamid ah gudida farsamada ee wadahadalada Soomaaliland Soomaaliya wasiir Saciid waxa la leeyahay shirka waa lagu kala kacay balo waran waa dad weeye saddex xasho ayaanu shirka ku jiray gudidii labadii gudii farsamo ama labadii technical committee ee ministerialka ahaa ee labada dowladood Soomaaliya iyo Soomaaliland saddexda xashaba jiitan buu ahaa waxa noo yimid qolahan diyaar ahayn serious ahayn xogaga lahayn waxa laga wada hadlayo fahmayn adigu maanta finally caawa toddobadii lixdii oo rubuc labo ayaanu shirka ka kacnay markaanu ogaanay in aan wax faa'iido ah lahayn ed ma noo sheegi kartaa qodobada dad baa ku dhageysanaya shacabka reer Soomaaliland iyo kuwa afka Soomaaliga ku hadlaba qodobada ku kala kacdeen maxaa kamid ah wasiir Saciido waxa kamid ah waxyaabaha laga wada hadlayay waxay ahayd macaawinoyinka la bixinayo inaan la siyaasadeyn waxay nala gashay macaawinoyinkii la bixinayay ee noogu muuqatay inay siyaasadeynayaan ay ku xidhayaan jiritaanka Soomaaliland inay nagaga iibsadaan macaawinada gaalada intay kasoo qaadan doonaan iska innaka dabadeedna aynu jirba qabsano oo ay nagaga iibsadaan dabadeedna waan diidnay waxa kaloo kamid ah in la isdhexgalo oo shaqaalaha dowladda iyo siyaasiyiinta xilka haya ee xamar jooga inay hargeysa joogaan xamar tagaan dabadeedna ay proof gareeyaan inay maamul goboleed nahay taana waanu diidnay waxa adigu waxyaabo fara badan oo da iska riwaayad uun ah ayaa jiray oo aan isku wada diidnay wasiir Saciid waxaad tiri mucaawinooyinka inay weydaarsadaan qaranimada Soomaaliland sidee weydaarsanayaan mucaawinooyinka beesha caalamku ay siinayso Soomaaliland qaranimadeena way siyaasadeynayaan oo deynay inay qaab maamul goboleed kula dhaqmaan siday goboladooda ula dhaqmaan wax ku siiyaan bay damcaynana kuna qaab madax banaan baan wuxuu doonaynaa baan ku nidhaah doonar iska inuu wada tegaynaa wax ayaga halkaas aan lagu jarayaa dabadeedna way diideen taasuna waxay noqotay mid aanu anaguna diidnay oo aan ku kacsaynay wararka qaar waxay leeyihiin madaxweyne farmaajo gelinkii dambe maanta laba shirka Muqdisho ku laabtay madaxweyne Muuse Biixi ilaa hadda waxa uu joogaa Djibouti go'aamadan ma madaxweyne Biixi ayaad kula noqonaysaan ka tashanaysaan mise sida gudida kale ayaad idinku go'aan ka gaarisaan waa wax idinkeed ka soo go'ay waa weeye farmaajo shalay ma jeedin raad baan u tagay baan maleeyaa asagu laakiin aan ka madaxweynaha igu nala socdaa mar baan aanu soo wada noqonaynaa go'aankana waa wada gaaraynaa go'aan aan kala leenin ma jiro marka talaabada imika xigtaa waa maxay talaabada xigtaa waxa weeye we coming back home marka ma waxa la noqonaynaa maxaa tiri wasiir waxaan sugeynaa guddidii dalkii namartii qaaday Djibouti madaxweynaheedii iyo dowladihii kale wixii ay kaga taliyaan arintaas oo arintu ku maqantay baan sugeynaa talaabada dambe halkaas ay ka imanaysaa hadii aan la yiraa waxa la sheegayaa in madaxweynuhu bari soo noqonayo Soomaaliland soo gaaray marka ma safarka madaxweynuhu baaqanayo mar labaad arrimaha wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waa lagu kala kacaa marka la wada fadhiisto haddii mar walba la kala kacayo maxay muhiimadda shirkan uu kaga duwanaa shirarkii hore ee ay dowladda Soomaaliya fulin weydo qodobadii kasoo baxay waa ahaa oo markii hore baad u gasheen oo kulli shirkan shirka hore uu kaga duwanaa waxa jiray dad dhexdhexaad ah oo na jirgelinayay dowladda Djibouti ay jirgelinaysay wasiir arajiga asiga xogta dhabta ah haya kala kacisay cid aan waxba aqbalsan cid aan diyaar ahayn wuu ogyahay ima kana dowladii gacanta ku hayaa arrinta weyn way ku hayaan dee inay talaabo ka qaataan oo ayagu had iyo goor waxaanu ku ballamaynay inay mas-uul ka noqdaan wixii lagu heshiiyo in madaxa ogaadaan la fuliyay iyo in maalinkan maanta ay dabagal ku sameeyaanba marka dowladihii isugu yeedhay Maraykanka kamid ahaa EU kamid ahayd way wada joogaan ayaga talaabada dambe laga sugayaa sidii wax loo oranayo inaku soo kordhiyo waxaanu nahay wada hadal la diyaar haddii wada hadal rasmi ah laga daacado la helayo een hadda bulsha TV ba si toos ah lagaaga daawanaya waraysigaaga wasiir su'aasha ugu dambeysa waxa noqonaysa gudoomiyaha guurtida Salaamaan Maxamuud Aadan bilowgii furitaanka shirka waxa uu sheegay in lagu kala kacay oo aan waxba aan isku arsanay Soomaaliland Soomaaliya balse wasiirka arrimaha dibadda ka daba hadlay waxa uu yiri shirka way sii soconayaan ma weegtay hadalkii wasiir gudoomiyaha Salaamaan Maxamuud Aadan inuu run ahaa oo awl ba aad shirka la qabaleed ku fadhiisay maalintii labaad
waad mahadsantahay Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland oo ka mid ah guddida wadahadalada ee Soomaaliland Soomaaliya, oo khadka telefoonka dalka Jabuuti si toos ah ugu waramay.